ganacsigu horta marka wax la bilaabayo waxaan filayaa inuu yacni jas aad u jeedo ganacsiyada jira ee maanta dumarka badankoodu maanta ama online ha ku ganacsadaan ama offline ha ku ganacsadaan waxaabad muddaa yacni heerka ay marayaan inay raggii ka ganacsiyo badan yahaan ganacsiyo waaweyn jiri laakiin ganacsiyadii yaryar small businesska loo yaqaano aad been uga ganacsanaa waayo xataa haddaad meel hooseba aad ka eegtid maamooyinka suuqa jooga ada waa ganacsi waxaa laga yaabaa inay jaamacado ay cid kasta kaga saaraan ay waxaasoo adduuna ku qabtaan ay ku dabiraan waa business weeyaan marka caqabadaha yacni jira ee anigu intaan xataa ku dhex jiray businesska anigu aan ahayn dee qof 20 sano maxaa leedaa 10 sano business ku jiray haddana intii koobnaydii aan ku jiray intii analysiskii aan sameynayay waxyaabahaan arkay waxaa ka mid ahaa ama baaritaanada sameynaya waxaa kamid ahaa xagga mataqaanaa logisticska oo marka wax qofkii alaabtii waayo waxay inagu waxma dee wadankeena wax kama soo baxayaan haddaad is tiraahdo shandado yar iibi waad dirsanaysaa china u dirsanaysaa ama turkiba u dirsanaysaa haddaad is tiraahdo cabaayada iibi waxaad u dirsanaysaa maxaa la yidhaahdaa dubay ama dibadiisi soo marka dhibka ugu weyn ee jirta waxa weeyaan inaanay jirinin cid yacnii aad mas-uuliyadda intaa laeg qaadayso oo qofkii waxa laga yaaba qofkii waa small business waa ganacsi aada u yar uu hadda bilaabayo dan wuxuu ka markiiba ka fikirayaa tolow iyaad lacagtan yar ku aamintaayo waxaan kuu soo iibiya marka in caqabad halkaas waxaa ka jirta ah gaab ah oo dadkii in qofkii alaabtiisii si yaro simbla oo inta loogu soo iibiyo fudud loogu keeno halkan waxaa laga yaabaa isagoo dubay looga soo dhiibay haddana airportka markay timaado in cashuuraad oo qaybta cashuurana ay qabsato den uu isagooba businesskii markaa bilaabay welibana dee raggii dumarka waa loo kala duwanya dumarkii waxay laga yaabaa inay adkaystadkoodii uu dee ay dhibsato maadaama waxaan ay horey usoo qaban jirinin markay markiiba airportkii kasoo degaan haddana laheda cashuur bixi wixiina uu bilow yahay inay markiiba caqabadii qabsato waana caqabadahaan arkay waxyaabaha kale aan arkay waxaa ka mid a markaan hablaha sheekaysanayno aniga maadaama uu businesskaygu yahay wax aanay jas khasaba maaha inaan alaab soo dejiye laakiin aan qof malaysiya jooga mid china jooga mid india jooga waxa ka iibin karaa marka waxyaabaha waana dee kambani aan sheerin la ahayo aan wax ku darsadayo maaha inaan alaabtayda yacni wax riskiga galaya maaha so waxyaabaha aan arkay markaa waxaa ka mid a ay i weydiiyaan ama aniga ay igu dhahdaan saad uga badbaaday waxa weeyaan mataqaan marka lacagtii ay dirsanayaan sodee lacagtii waxaa dhacday inay intaasoo qof baan arkay hadda maalmadheed hablaan wada sheekeysanayno yidhi lacag $1000 baan diray anigu heblaayana kun kala dirtay qof aanay garanayn laakiin aaminayn oo dhowr cishe wuxuu dhiibteen oo alaabtii usoo iibinayay oo usoo dhiibay dhowrka cishe hore caadi ugu soo dhiibayaa laakiin gadaal wuu lacagtii wuu luusgaranaya qofka dadu taleefonku simbali taleefonkun buu xidhanaya hadduu doono taleefonka lagu furanaya marka iyagiina sasi lacagti ku waayaan marka waa caqabad ha xaggii mataqaanaa iyaduna suuq ka jirta waxaa kaloo jirta iyaduna caqabada kale ay tahay inaanay dadkeenu markay furanayaan ganacsiyadan anigu in badan maan sii dhexgelin traditional businesskeeni hore oo qofku meherad inuu raadiyo u waxay fura tahay laakiin xaggaana research market research dadkeenu ma sameeyaan waxba la samayn tusaale ahaan waxaan ku arkayaa adigoo warda ah oo meherad kuu furan tahay oo si cajiiba kuugu socoto laga yaabaa inaad waqti ku bixisay inaad designka waqti ku bixisay laga yaabaa inaad meeshan sidaad usoo heli lahayd inay meel wax kaaga soconayiin waqti ku bixisay laakiin aniga waxay cajibinaysaa jas sidaanaad wax kuugu shaqaynayaan den waan kaa barbar furayaa marka aydiyadii iyo qaabkii fikirkii aad adigu halkan ku keentay aniga iima shaqaynayso inta badan waana habka ay ganacsiyadeenu inta badan u fiirgaroobaan ama uguldaraystaan oo din ay noqoto mataqaana inuu qofkiina niyad jabo maadaama ay taasi ku dhacday marka waa caqabadaha jira intaan arkay anigu intaan ku dhex jiray mataqaanaa ganacsiga ama layla wadaagay ama aan arkay ayabay ahay.